madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu soo baxay gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay deegaamada u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil iyadoo degmo uu madaxweynuhu u istaagayay isla markaana uu socod luga ku maraayay oo uu mahad celinayay dadka deegaamadaasi ku dhaqan ee u soo baxay soo dhaweyntiisa. Kadibna madaxweynaha Soomaaliland waxa uu soo gaaray magaalada Berbera iyadoona ay wehelinayaan wafdi aad u ballaadhan oo la socday iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, waxaana magaalada Berbera dacalkeeda galbeed ku soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday ururada bulshada, shaqaalaha dowladda iyo waliba dadweyne kale aad u tiro badan. Kadib markii madaxweynuhu ku hoyday hoyga madaxtooyada ee magaalada Berbera ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha abaabulka ee xisbiga kulmiye Saleebaan Siciid Cali oo isagu uga mahad celiyey gudahaan dadka ku dhaqan gobolka Saaxil soo dhaweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen madaxweynaha Soomaaliland. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida runtiiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo gaaray safar shaqo gobolka Saaxil. Waxa shacabweynaha reer Soomaaliland aan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee ay iskoodi soo abaabuleen meel laga maray laga waayay. Waxay maanta taasi tusaysaa inay diyaar u yihiin mar labaad inay doortaan madaxweynahooda. aad iyo aad baa sida isugu soo baxdeen ayuu madaxweynuhuna dareenkiisu yahay iyo shucuurkiisu inuu idinku shaqeeyo oo wax idinku qabto siduu idinku qabtay tii horeba. Markaas runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shacabweynaha gobolka Saaxil, waxaan leena gobollada kale laftooda waa tartan iyo la is-eegid la isku eegayo gobol waliba soo dhaweyntiisu say noqoto. Markaas runtii haddaanay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha lahayd ee xisbiyeysnayd ee gobolka Saaxil. Markii horena waa gobolladii ugu codka badnaa ee siiyey madaxweynaha codka inay maantana mar labaad ku soo dhaweeyeen. Shucuurka madaxweynaha annagoo idinku bushaaraynayna wuxuu yahay madaxweynuhuna inuu idinkana diyaar idin yahay inuu idin shaqeeyo shaqadii idin qabtay mid ka waafisanna idin qabto. aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantahay. bismillaahi raxmaani raxiim. bismillaahi raxmaani raxiim. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan soo dhaweynaynaa ilaa xalay baan u taagnay. madaxweyne soo dhawo gobolka Saaxil, kusoo dhawo Berbera, kusoo dhawo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa waa geelayaashii madaxweyne abkoosan ku taaganay waa ilaa xalay soo dhaweynteeda madaxweyne diyaar baan ahay. marka hore waxaanu maanta soo dhaweynaynaa madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland oon kusoo dhaweyno gobolka Saaxil. haddii aanu nahay murqmaalka degada Berbera dhammaantayo ururka geelleeyo B dhammaan shaqaalihii waxay joogaan kontroolka Berbera. waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliland oo maanta noogu imanay gobolkii Saaxil. waxaanan u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba madaxweyne, waxaan u leenahay marka labaad iyo marka koowaad waxaan u leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagiiyo kuu diyaara. dhammaantay waxaan u leenahay madaxweyne haddii aanu nahay murqmaalka degada Berbera mar walba waxaanu diyaar u nahay tirib kasoo timaado gobolka Saaxil, waxaanu diyaar u nahay soo dhaweyntaada. aad iyo aad baad madaxweyne nugu weyntahay madaxweyne, sideed anagu aad noogu weyntahay madaxweyne, anagana nugu warow haddii aanu nahay geelayaasha madaxweyne. bismillaahi raxmaani raxiim. aad iyo aad baan markan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. waxaan leenahay mudane madaxweyne kusoo dhawow gobolkaaga Saaxil, kusoo dhawow degmada Berbera ilaa xalay yaasaaka lagaga diyaar ahaa. mudane madaxweyne aad baan kusoo dhaweynaynaa. waxaan leenahay kusoo dhawow gacan furan, qalbi furan. aad madaxweyne kusoo dhaweynaynaa kulli magaaladu wadanka Sicibir baa ka jira. Sicibir aad iyo aad u baahsan. marka waxaan leenahay madaxweyne bilashaa allahu tacaala Sicibir kaaba sidii aad maareyn lahayd ayaa madaxweyne kaa doonaynaa. marka mudane madaxweyne aanu kusoo dhaweynaynaa madaxweyne. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan kusoo dhaweynaa saakeeda erli ama saakada aan u taaganahay halkan waxa weeye soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo leenahay kusoo dhawow gobolkii Saaxil, gobolkii Xadaarada, iyadoo xagaaya, iyadoo Kweela. waxaan diyaar u nahay inaan kusoo dhaweydo oo aan fariga ka qaado oo aan gacmo furo kusoo weydo. magacaygu waa Jaamac Maxamed Rabi. halkan dadweynaha reer Berbera waxay ugu soo baxeen soo dhaweynta madaxweynaha. anagu waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaa madaxweynaha Soomaaliland iyadoo saaka cimiladu aad u kulushay halkan ugu soo baxday madaxweynaha Soomaaliland soo dhaweynay. waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow gobolka Saaxil,
magaalada xadaarada magaaladii horumarka ku soo dhawow madal madaxweyne oo ku diyaar dadkii raheen waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi annagoo soo dhaweynaa waqtigu waa aad u kulul waxaan leenahay madaxweyne maanta waxa loo yimid halkan lagu soo dhaweeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo dadka Soomaaliland ee reer Berbera waxaan ka hadlaynaa waxyaabo badan oo waddanka saameeyey oo sixir bararale oo maceeshadii qaaligarowday abaaraha waddanka ka dhacay waxaan leenahay madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa la filayaa maalinta berriya inuu u kicitamo xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco halkaasi oo uu kaga qayb gelayo qalinjabinta jaamacadda Burco. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.